الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمال أصحاب الصوماليون ولالهن قالوا هو ملك استاذ جوكتان وحان الله هاي الصبح والأكسر هي مالي والأكسر وحان كجرنا استغالك عرفه الحمد لله رب العالمين دنت وحي كلفي وحيتها وحانت على انا اسكور ديوم سايتك لحفر ديوم فيسبوك انا كهدي سايتك لحفر ديوم سالك ما تصبحي قاطع الهي بالوطنك هي دينتي هي تدخل دعوي لكن وحيابها قاركود مركات اركتيد لقد حمد مركات اركتيد وحاكو قصبنتا ان هذا الكآمس او كهذا شد وحان السيب دراء ددواوي او كل جن جبر ولا شودة او صوماليات عاوة وحي قارتي هبر وعشي قارتي هبر وعشي قارتي عاوة انا رير هبرا انا كور رير هبرا حمر انا كا اسكاري هويو اتكا مرتداها اذين اماها dadka martida ah magaaladii imaaha garow wax kama sheegi kartaa barka joogs hargeysa hadaa joogt wax kama sheegi adoo joogt wax kama sheegi kartaa kismaay hadaa wax kama sheegi kartaa yaa hawiyaho muqdisho haa ninka ciirtaada cuna caydada yaqaan bal muqdisho ninka inta wax biira oo marka timaada cunto ku siiya asaga cunto ku siiya oo aad cuntadiisa intaad cuntay aad ku kibirtay dukaankaas ama maqaayadaas sadaqada ka furan tahay ee qof kasta oo martiya la yidhaahdo martiyaad tahay ee kaalin mabcuusa ka cuntay xamar horta meeshuu ka furan yahay dukaankaas waa rabaa inuu soo sheego shucayb waa rabaa ciirtaada dhamma caydada yaqaana muqdisho qof waliba lacagteeda ku joogtaa qof qof saxaad ugu tagtana ma jirto qof walbana guriga degan tahay qoftan guri ku lehna guriga ijaaraya degan tahay oo lacagteeda la baxdaa marka ciirta muqdisho taalla ee dadka la siiyo ee dadka ku caayaan horta shucayb ma rabaa inuu iga soo jaabo taas waxaan leeyahay shucayb adeer muqdisho waa caasimadii ummadda soomaaliyeed naciimo abwaan qorana waa gabar soomaaliyeed hadday ka timid waqooyi galbeed ka timid oo reer hargeysa waaye aad leedahay xamar anaa ka xiga ay kaa tahay horta lahaanshaha xamar soo baro xamar sida lagu yeesho iyo lahaanshaha xamar ee buu soo baro halkaasaad ka timidaba adiga naciimo isku midad markaa lunta kuu sheega kama xigtid jacaf aada ka timid iyaduna hargeysa ka timid goormaad xamar yeelatay adiga marka goorma adigu xamar aad yeelatay oo aad naciimo abwaan qoran aad ka ficli kartaa waa su-aal xamar waa la taabsan xamar oo dhamaa wuxuu u baahan yahay xamar oo dhamaa wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo yaa laga xorayhaa xamar horta waxaa laga xorayhaa kuwii gobollada ka yimid ee xamar degay waxay rabaan ha ahaadaan nimankan hawiyaha sheegaha maanta ee xamar dhulkaa iskale xamar dhulkaa iskale magaaladayna waay garow haddaa tirtid kuma hadli kartid gaalkacay haddaa tirtid kuma hadli kartid xagga haddaa tirtid kuma hadli kartid cuqda nafsi ay qabaan cuqda nafsi ay qabaan aniga gedan joogaa magaalada garbaharig aan joogaa maalmaha ciiddana waxaan rabaa inaan doola ku soo qaato meeshaan ku dhashana waa xamar meeshaan hadda aan joogana saan doona ugu hadlaa
marka ciyaalkan indhabaqaaqa hool nuusan ee qabiilka keliya laga soo buuxsay ee aan garashada lahayn waxaa igu yaab badan, waxaa Soomaaliya igu yaab badanaa waxay tahay markii aan xamar aan joognay oo aan yaryareen dhallinyarada ahaan jirnay berigaas waxaa caan ahaa adduunka caan ka ahaa Mitum iyo Michael Jackson iyo Leon Rich iyo markii fanaaniinta la yidhaahdo, markii sportiga la yidhaahdana ilaahay kumisa badiida marka Van Basten iyo Rich Gullit iyo Rich Car iyo Roberto Baggi iyo Diego Armando Maradona iyo Lothar Matthäus iyo ilaahay kumisa badiida Jurgen Klinsmann iyo David Blatt iyo ilaahay Gary Lineker iyo waxaasaa berig annaga qarigeena socday sideetamaadkii iyo Paulo Rossi iyo yaala ka tegin Roberto Bettica iyo Karl Harris Rumeliga iyo Michel Brig Hans Peter Brig iyo waxaasaa jireen ujeeddaan ka leeyahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi xataa yaraantiina dada waxay ku jiran jireen madaxa Elvis iyo Michael Jackson iyo Leon Rich iyo loo jiran jireen weligii xataa madaxayga iskama shabihin iskama shabihin hadalkay ujeedda uu leeyahay si fiican ii dhegeysta iskama shabihin haddeertaana waxaan arkaynaa dad waxaan arkaynaa hebel soo u socdaan u socaha hebel soo u hadlaan u hadlaa hebel soo u qoslaan u qoslaa hebel soo u fadhiistaan u fadhiisaa dad ahaan arko hina ilmaadee riyaalo oo inay hebel koobiyeeyaan ama hadalkiisa koobiyeeyaan ama dhaqankiisa koobiyeeyaan ilaaha idi ku dhaashay hadduu hebel dul yahay xataa ku dayaha adiga socodkiisa ma raace hadalkiisa ma raace innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waraynimayahu dadkan ciyaalka yaa qabta inta halkaas soo fadhiistay Shucayb Elkasiisib inta halkaas soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay haddii aad tahay hawiye haddii aad ku nooshahay garowe haddii aad tahay hawiye haddaad ku nooshahay bal yaa la koobiyaha codkaas yaa la koobiyaha casa cala keer yaa casa cala keer ilaaha idi ku dhaarsay ilaaha idi ku dhaarsay waalidu waalidu meeshay maray waxay tahay ninkii madaxas tarin kalaa madax tarin madax sabuur haddii la waayo xataa waa la waash markaasa codkiisa loola koobiyaha haddii aad tahay nin hawiye ah hawiyow kakaca hawiyow damiir yeesha haddii aad tahay haddii aad tahay waryaa ilaahay yaqaan war xataa hebel hadduu quumuluud yahay alumu ku dayaha adiga